gudoomiyaha gobolka Tubdheen mudane Xamse Maxamed Cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta kala duwan ay ka hawlgashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tubdheer ugu warramay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolkan Tubdheer. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanka gobolka Tubdheer ay ka jirto abaar loona baahan yahay gacmo la iska qabsay. Horta xaaladda nabadgelyo gobolku aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Wax dhibaato iyo wax dhibaaba iyo wax dhiba oo ka jira midna ma jiro, wuu labdoon yahay. Hadda gobolka yacni waxaa taagan xaalad abaareed. Waqti dhaweyd waxaa jiray roobab yar oo qaybo gobolka kamid ka da-ay. Intaasna waxay ahayd wax dee kooban oo 2-3 tuulo ama 4 tuulo ayay ahayd. Marka runtii waxaan jecelahay halkan maanta inaan ka sheego inay gobolka ka jirto xaalad abaareed oo haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqso roobka aanu u shubin, dee ay xaaladdu maalinba maalinta kasii daraysa ka dambaysa ay kasii darayso. Waxaad ogtihiin oo jira inay gobolka hadda ka socdaan meelo badan biyo dhaamis. Waa calaamadaha ugu horeeya ee tilmaanta waa tilmaama inay abaar gobolka ka jirto. Marka runtii maanta waxaan si buuxda u sheegay inay gobolka abaartaasu ka jirto. Cid kasta oo maaragtay hay-adaha maaragtay deeq bixiyaasha ah iyo dadkabana waxaan jecelahay in arrintaasi maaragtay si degdeg ah gudoomiyaha gobolka Tubdheer sidoo kaleeto warbaahinta ayaa waxay wax ka weydiisay dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyay la sheegay inay magaalada ku soo badanayeen isla markaasina ay khalkhal ku hayaan amniga. Dhaawacyo kala duwan ay u geystaan qaybo ka mid ah shacabka gobolka Tubdheer iyagoo ka qaadaya telefoonada iyo hadba wixii hanti ay gacanta ku hayaan. Arrintaasu way jirtaa, waanay soo noqnoqotay. Runtii anigoo fursadan ka faa'iideysanaya arrintaa waxaa lagu talagalay inaanu ku wajahno marka koowaad wacyigelin. Dadka waxaa sameynaya waa ardaydii, waa dhalinyaradii xaafadaha wey, laakiin waxa kusoo dhuumanaya oo kusoo hoos dhuumanaya tuugii baxdooga ahaa ee housebreaking-ka ahaa ee isagu u bambaxay maaragtay dhaca iyo dhibaatada iyo nabadgelyo darrada inuu abuuro ayaa kusoo hoos kabanaya. Marka koowaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa waalidiinta reer Burco. Waalidiinta reer Burco waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu ilmihiisa xaslado, in uu ka waaniyo oo ka maaragtay wacyigeliyo waxyaabaha xunxun ee mujtamaca iyo nabadgelyada wax u dhimaya. Anagu gobol ahaan ka gudi nabadgelyo ahaan arintaa waanu ka shirnay, waanu ka shiri doonaa tallaabooyin cadcadna waanu ka qaadi doonaa. Annaga puliiska iyo hay-adaha nabadgelyada iyo tuugii baxdooga ahaa bannaanka ha iska helaane caruurta ayaana iskuulka ardayda ah ha laga wacyigeliyo. Arrintu noqon mayso sidii hore oo inta dadka habeenkii nabadgelyo darada sameynaya inta lasoo qabqabto stationka ama jeelka la keeni maayo, dabadna halka cuntada laga keeni maayo, waxaanu yeeli doonaa inaanu geyn doono jeelal aan ahayn jeelasha gobolka Tubdheer. Waa fariin aan dirayo. Sidoo kaleeto gudoomiyuhu waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana uu gudoomiyuhu tilmaamay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay qaran isku tashaday isla markaasina u madax bannaan khayraadka gudihiisa. Horumarka ay ku tallaabsatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, horumarka waa waxaan maaragtay la qarin karin. Sida aan cadceedda sacabka loogu qarinayn ayaan wax weeyaan horumarka ay gaadhay jamhuuriyadda Soomaaliland aan loogu qarinayn. Heshiiskaasi wuxuu soo maray sidii sharciga ahayd. Marka waxa weeye waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa haddii dowladda taagta darani ku ekaan weydo meesha ay joogto, mujtamaca qaranka Soomaaliland waxay diyaar u yihiin inay difaacaan qarannimadooda. Berbera iyo Soomaaliland waa Soomaaliland, taladeeda, arrinkeeda, horumarkeeda, heshiiskeeda, maalgashigeeda cid ay u daba fadhiisanayso iyo cid ay kala tashanayso cid uga arrimaysa toona ma jirto. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxaan wax ka weydiiyey xaaladda garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in garoonkaasi la bilaabi doono kadib markay idlaadaan tartamo kala duwan uga socda dhalinyarada gobolka Tubdheer. Garoonkaasi horta haddii ay jiri jirtay cid hore oo dee wax isku sasawiri jirtay, anagu waxaanaan hubin oo aanaan shilinta iyo qocandhadaba ka dhamaynin, isku sawiri mayno. Arrintaa garoonku sidii maalintii aniga maayarkuna waa 2 qaybood bay kala ahaydo, qaybna gobolkeena ayaa lagu soo qeybiyey oo waa qaybta qurxinta decoration-ka. Hadday rinjitay, hadday albaabada wixii damage gaadhay ay tahay, hadii ay tahay maaragtay xayndaabka gudaha ee shabaga iyo waxa sameyntiisa, gobolkeena lagu soo qeybiyey. Hawsha inta kale ee garoonka iyo roog dhigistiisana waxa u xil saaran oo sameynaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
بالانقاط يعني ما يركون سمينة إن كرون كوبلا لبلابي هوشي سيل بلابيو وقانتي خوشي هيدين والوجه درهاد الدبانة دي عنو تحر سارين هوشة قلان وحي قوتي إن كرون كيو كوحدة ليري أي وريك كو قبصدين قرحين إيا وريكينا إسكو قلما يمركا مدى الله قبطي نمكا دليارة دا إن وريكو دا كسو أفجران وهوشة سوا بلابنتي قانتا الوهايا مالتا دليارة دا سو وريكو دا كبحان أنه يغلفتو دي سينينا تحقيني سينينا وهوشة سوا بلابنتي حمسة محمد عبدي قدوم ياها قوبل كنتوب دير قبا قبادي وحاوفرين ودري شعبوينها كلا دوينة قوبل كنتوب دير وقوب باقي إن قعمها ليسو قبسة دهور ماركا قوبل كا برسادة توب دير رطوح نسو جهديني يا ماركا هورا إن الميل قسو ده چي سنين بدقلية وآه واحاك وباد مجتمع وكلو ريها دان بدقلية چرين وحبا چرين مايان إن اللي بدقلية لنا عقسو ده چيستان إن اللي شقيان عيدا كأما وحنو سو جهديني إن هورا aanu ka wada shaqeyno waxyaabahi u baahan in iska wax u qabsan laga wada hawlgalo ayma aanu kaga wada hawlgalo dawladda iyo shicibeena oo gacmaha haysana intaasan soo jeedinaya in jamca gobolka Togdheer waxa Khalid Bakayle fogaanada ka xirtay Star TV bro